beesha riixaha isleebaan in lagu marti qaado wufuudda kala duwan ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ee joogta caasimadda dhuusmareeb insha allahu tacaala waxay kaleetoy ay diyaar u yihiin haddii shirku sidaa la filayo iyo uu sii dheeraado inay midka ay ka soo kaceen mid kaletaba ay ku soo daraan waxay kaleeto diyaar u yihiin inayna geel kaliya keenin wax kale ay ku soo daraan waxaanu rabnaa insha allahu tacaala inaan si mug iyo macno leh aan uga qayb qaadanno shirkaas wanaagsan ee quruxooda badan ee hididiidada badan ee soomaaliyeed ay ka muuqato waxaan u rajaynaynaa insha allahu tacaala shirka guul iyo gacmo buuxa waxaan u malaynaynaa insha allah inuu guulaysan doono haddii lahaydmo waa mahadsan tihiin dhammaantiin maamulka caasimadda iyo wasiirada iyo xildhibaanada aad baad u mahadsan tihiin shaqada aad waddaan waan bogaadinaynaa annagoo ku hadlayna magaca xildhibaanada galmudug gaar ahaan degmada cadaado ka soo jeeda reer xaaji saleebaan waxaan ka wadnaa geela aad u jeedaan geela aad u jeedaan aan ka wadnaa waxaan kaloo ka wadnaa fariin ay nagu soo fareen inay shirka iyo dowlad goboleedka galmudug inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xoolahanina aysan ahayn kuwii ugu horreeyey oo ay keenaan haddii shirku sii socdo mar labaad iyo mar saddexaadba diyaar ay u yihiin qayb ka mid a xoolihii hadda la soo dhiibana gaadiidkaa noo qaadi waaya sidii la sheegay geelaani waa sagaal iyo labaatan soddon iyo jajab uu ahaa baabuurtaa noo qaadi weyday runtii intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa dhammaan xafladdan dadka ka soo qayb galay oo ugu horreeyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo maamulka caasimadda iyo dhammaan inta ka soo qayb gasho o dhan waxaan kaloo u mahad celinaynaa shirka ay marti gelisay dowlad goboleedka galmudug oo ugu horreeyo madaxweynaha iyo madaxda kale ee galmudug hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay madaxda kale madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada shirkana waxaan u rajaynaynaa guul waxaanan maaragtay ku soo dhammaynaynaa in beeshu hiil iyo hoo ay la garab taagan tahay shirkan iyo galmudug labaatan iyo sagaal neef oo geela ku wareejiyey runtii waxay muujinaysaa dadka deegaanadan degan baalgsaqiinnimadooda iyo sida ay wanaagga u jecel yihiin iyo sida ay isku taakulaynayaan iyo sida ay uga go'an tahay inay ka qayb qaataan balinabadaynta iyo horumarka halkan ka socda geela markii aan fiirinay calaamadaha kala duwan ee ku qoran runtii waxay muujinaysaa in meelo kala duwan bali laga keenay oo geel suuq laga soo iibiyey uusan ahayn sumadda ku dhigan balki deelka oo kor u jeeda iyo quurjiidda iyo alifka iyo weliba qadhabada markaan aragnay waxay muujinaysaa in geelan uu yahay geel si saxal meenaha loo soo aruuriyey oo dadkii deegaanku ay si saxa isaga soo aruuriyeen oo aan suuqa laga soo gadin run ahaantiina aadan u bogaadinaya waxaan ku wareejinayaa wasiir saciid siya caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam amaa bacdu mahad dhammaanteed allah iskale kadibna beesha geelan soo aruurisay iyadoo ay ahayd runtii inaan u hormarno hadda waqti kastaba waxaa la yidhi haddii wax la helo wada macaan xilli ay noqotada mudane guddoomiye warkii waa la yidhi beeshaanu waxay la garab taagan tahay shirkan galmudug martida loogu yahay oo ka socda caasimadda dhuusamareeb inaanay waxba ka hagran hiliyo hoo la garab istaagto wax alla wixii loo baahdana ee dhinaceeda iyo sida ugu dhaqaalaha badan iyo sida ugu dhaqsaha badanba ay garab istaagto mudane guddoomiye geelan sida xildhibaanadii iyo ikhaartii iga horreysay ay sheegeen waa sagaal iyo labaatan qaarna gaadiidkii qaadi waayey waa la keeni doonaa haddii shirku nagu daba dheeraadana mid kasii badana la keeni doonaa mudane guddoomiye waxaan kaga codsanaynaa inaad naga guddoonto annagoo ayaa ahayd inaan hormarno saa horeba u sheegay laakiin hadda xilli ay noqotaba hadda aan nimid dabaadinimo kolla wax nala kaga sheegi maayo weligaana laha dabaadihatii waase soo hormari doonaa rabbilcaalamiin mahadcelinta iyo mataqaanaa waxaan la qabaa wasiiradii saaxiibaday ahaa halkan ka hadlay waxaan rabaa inaan si gaara ugu celiyo mahadcelintaas geelan sodomeeyada ah oo aad maanta ay keeneen beesha reer xaaji saleebaan oo dee waxaan rabnaa inaan si gaara ugu mahad celinno waxay muujinaysaa sidii ay dowladnimada
u garab istaagnaa jireen weligood oo ay u martigeliyeen muddadii afarta sano ee lasoo dhaafay ay u hayeen dowladdii galmudug ayay la daba joogaan. taasina waxay muujinaysaa sida ay dadka wax u dheer yihiin oo ay u yihiin dad milga iyo sharaf leh oo mataqaana ay u soo daba kaceen. haddana caasimaddii galmudug maanta ay mataqaana ula garab taagan yihiin hiil iyo hooba. waxaan rabaa reer xaaji inaan idinkaga mahadceliyo arrintaas. waa milga iyo sharaf aad leedihiin. dadka reer galmudugna abaalkaas waa idiin hayn doonaan weligood siday tii horo idinkugu hayeen. tanna buuggii unbay idiin sii gelaysaa. waxaan rabaa dadka soomaaliyeed ee galmudug guud ahaan deganna inay saas oo kaleeto u wada daysan doonaan rajaynaya, oo ay mataqaanaa jidkaas la wada mari doono. waa mahadsan tihiin. waxaan ka mahadcelinaynaa oo aan ka ducaynaynaa deeqdan ballaaran oo maaragtay maanta nalagu wareejiyey annagoo matalayna maamulka gogosha halkan ay taallo, oo runtii maaragtay maalmahan oo dhanba shaqadan ku hawlanaa iyo geella wareegista. waxaan uga mahadcelinaynaa beesha reer xaaji saleebaan oo runtii beel ballaaran ah is-xilqaanka runtii aad iyo aad aan qarsoonayn oo aad maaragtay geelaan ku keenteen. waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo geelaan waa geelii lixaad oo aan la wareegayno, beeshii lixaad oon geel kala wareegaynaa tihiin. markii dhan kale la fiiriyana waxaad tihiin beesha labaad oo ugu geela badan oo halkan geel keenta. waxa uu raxanay her reer xaaji geel ma ogola iyo waxyaabahaas, ilaa geela waa bixi lahaydeen, waxaad ku bixi lahaydeen aadna hadda koor aan la arag. aad iyo aad aad iyo aad u mahadsan tihiin. waxay muujinaysaa runtii laxo jeclada aad nabadda u qabtaan, laxo jeclada aad galmudug u qabtaan, iyo runtii tafsiir waxay u tahay buddhiga aad galmudug u tihiin. marka aad iyo aad u mahadsan tihiin. deeqdan waa guddoonnay. runtii waxaan kaloo bogaadin lahayn mas-uuliyiintii qaranka oo qayb walba isugu jirta, hadday tahay maamul goboleed iyo hadday tahay mas-uuliyiintii kale, madaxweynihii ras-waalihii waa joogaan. dadweynuhu mar walbaba waxay wax ku bixinayaan, geela lagu dhiibayaa, ariga lagu dhiibaa, lacagta lagu dhiibayaa, ummadda u gurmanaysaa, nabaday meesha ka rabtaa. ummadda soomaaliyeed waxaan rabnaa aan soo jeedinaynaa in waxa ay malaysanayso rajaynayso maanta meeshan ay ka soo baxaan, ummadda inaan laguub yeelin. madaxdu waxaan rabnaa inay maaragtay ummadda waxa ay ka malaynaysa soo saarto. waxaan ballan qaadaynaa haddaan ahay reer galmudug, haddaan ahay duqii caasimadda intii meeshaas la fadhiyo, haddii ilaahay yidhaahdo anigoo kaashanaya shacabkayga ama dadkayga reer galmudug wixii gogashaa lagu cuni lahaa inay noo diyaarsan yihiin. geela hadda noo joogaahay ilaa 20 maalmooduu lagu filan yahay oo nawadi karaa. geel kalaan sugaynaa, ari kalaan sugaynaa, reer galmudug waa noo soo socdaan. beelihii hore oo hataa geelii hore keenay hadda mid kale haddana maanta soo wadaan. marka meeshaan waxa weeye runtii wax ajiiba ayaa ka dhacay. aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa intii hore wax u keentay. waxaan u mahadcelinaynaa beesha reer xaaji saleebaan oo aan si kala har lahayn sida wasiir dhowr uu sheegay. geelaan waxaan ognahay jufooyinka reer xaaji u dhasheen inay maanta sumadahoodii ku wada yaallaan oon loo kala harin meeshaan. marka runtii waxa weeye waa tafsiir wanaagsan. geel la soo gaday maahana, waa geel sidii geela loo aruurin jiray loo soo keenay. marka xero walboo geelaas laga soo bixiyey waxaan leenahay ilaahay wax ka khayr badan iyo beddel allaha geliyo, allahana nagu ilaaliyo. sadaqada waxa weeye waana xifdi oo waa xirsixir, waana macnaha silo iyo xiriir, waana sharaf. marka intaba allah idiin kulmiyo. aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.